maleysiyooyinka yimid gobolada baa iyo bakool sida degmooyinka xudur iyo waajid iyo deegaano kale oo bakool ah bardaale qansax dheere diinsoor iyo baydhabo iyo deegaano kale oo gobolka baaya ilaa kuwa ururada xag jirka wakiil oga hotel iyo guaale iyo saakow iyo jilib ka yimid iyo tan iyo haramiid iyo weelharey iyo hayje maxaad ka yimid inay ku soo aruurayeen maalmahan degmada luu taasoo aad moodo inay ka faa'iidaysanayaan waxaa weeyo maamul xumada meesha ka jirto si guud gobolka ka jirta ma aha degmada luuq waxaan ka hadlayo waa amaanayaa maamulka degmada luuq daahir caato waxaan leeyahay waa u dadaala shaqsiyan laakiin waa nin dhalinyaro oo aan garba haysanin sida ummadda soomaaliyeed ay ka wada warqabto bilihii julaay iyo agoosto arrintii ka dhacday degmada luuq si guud mareexaan dhexdhexaad buu ka ahaa dagaalkaas xasan gaashireeliya macalinweyna loogu magac daray laakiin waxaan caddaynaynaa dagaalkaas beesha mirifle qaybo badan oo ka mid a inay ku jireen innaguna beelaha digiliyo mirifle iyo si guud dadka soomaaliyeed oo aan ood wadaaga nahay iyo kuwa gobolka nala degan oo aan isla degannahay gobolkaba wax xasaasiyada kana aanan qabin barnaamijkii asaga ah waa la siyaasadeeyey dib u heshiisiintii bishii agoosta dhacdayna mas-uuliyad xumaa ku dhacday waxaa shaqaysanayo mukhtaar rabow mansuur shariif sakiin madaxa ay furan iyo wakiiladii xasan sheekh maxamuud sida ummadda soomaaliyeed ay ka wada warqabto maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambaysay madaxweynaha dalka saxaafadda caalamiga wuxuu u sheegayay gobolka gedo inay itoobiya ka qabsatay garoomadiisii ay haysato taasoo ah jinsi nacaybkii ahaa afweyne iyo farmaaja ka dhashay oo annaguna ummadda soomaaliyeed waxa weeye iyadoo ha aragta ee bal aamusnaada aan lahayn aaliga nacasnimo oo ninka qalinka soomaaliya helay uu ku dhaqmayana la garanayo bar iyo koonfurba reerkan inuu duulaan ku ahaa oo hubkii masar laga keenay lagu garaacayay degmooyinka cabuud waa baranballe dhabad iyo bangeelle iyo deegaano kale caawa shacabkii iyo gabdhaha iyagii degmada luuq joogay maleysiyooyin baay iyo bakool ka yimid baa xabad la dhacayo oo hurdada u diidan ayaga waa is arkaynaa insha allaahu haddii shalay arrintaa soomaali jacayl xasan iyo isaaq aanu niri dadaan sinaynun haybna ku sinayn iyo artiri oday dheeran awoodnaan ku sinaynaan ka dhignayo nacaan iyo tolnimo ay nagu kaliftay caawa waxaad ku tala gashaan gurmadku ilaa diif iyo diida canaano inuu idinku soo socdo waa is arki doontaan insha allah kuwaas waa sidaas siyaasadda xasan oo ku salaysan ardisamadaan ku tukanaynaa oo ku salaysan beela nacaybka iyo cadaawadda oo ku salaysan ummadda soomaaliyeed inay hambana beesho haybadna beesho dharbaxadu intay kaa fog tahay oy soo dhabacanaysa lama dhagabsadayo waa inaad dab u dareentaa markaasaa dhankeeda loo gurtaa dhaxladiriraaya dhabarka laysaga gudaa dhacano waaweyn waxaan leenahay waa ognahay wixii xasan uu waday caawa inay luuq marayaan laakiin ma soo dhaafi doonaan insha allaahu ayagoo foolxun oo kuwii cali mahadiy caydiid ay keeneen ka liito oo cagaajiida iyo wixii nool ka noqon waxa kalena waa xabaalahooda meesha ahaanayo waxaa intaa dheer xasan bishii juun degmada caawa wuxuu geeyey ciidan magacii ciidanka dowladda wato sida soomaaliya ay ka wada warqabto bishii maarso toddobadeedii 2011 baa ceelwaa khawaarijta al-shabaab laga qabta ceelwaa iyo diif inta ka dhexayso rag reegadaha difaacayay muddadaa 13 sano ah raggaas dowlad ma arag hub dowladeed iyo mushaar dowladeed iyo dhaqaale dowladeed iyo kawarqab dowladeed iyo qalab dowladeed midna ma aynan arag ayagoo weliba ay u dheeray xadgudubyada kenyaanka la dagaalanka argagixisadu ay u dheeray haddii la geeyey waa wiilal soomaali ahaa niri hal urur
ودنانتي كسو جودو هير شبيرلي غوبلدا هيران يا شبيرلدا بحال غيي هلكا او دليرادا وا دليرا سوماليد لكن وحان اسلهي تبابر عيدن او هبونا لبا سينين ترغل كنا ما وراغسنين وهي غات لعك بدل 300 دولار لا بقول مشاره يا لا بقول تضرات قلنا وهي لا جوغان دو كنا عسكري oo 15 sano xawaarigta la diridaysay oo aan qalab dawladeed iyo mushaar dawladeed midna aan arag meesha waxa ka muuqanayso dawladda Soomaaliya ay tahay cadaalad darada waxa maalmahan socotay ciidamadii amniga magaalada Boobay gabdhaha la qabsaday waa been todoba degmo gobolka gado rag qabtay oo Soomaaliyeed oo ma iyo maxaatiri iyo Soomaali abowale waan intooda badan mushaar la siin walwood guri ma jabsan dhaqankooda maaha isbaara ma dhigtaan hooyooyinkooda iyo gabdhahooda kama ooyaan dhaqankii dhaqan xumada ahaa ee ka jiray shabeellada dhexe iyo muqdisho lala yimid innaguna muddaan iscaburinayna dhibaatada halkaa ka ogan oo xasan joojkiisa waxay tahay ku dul noolaasho bini aadan iyo baabi'in shacabkan rag dawladaysan oo qabiila inta la dulgeeyay in lagu baabiyo taasuna iftiinka intaasan ka bixinayaa wiilashu wiilal Soomaaliyeed waa yihiin laakiin hoggaankan hoggaan Soomaaliyeed ahayn ayaga shacabku hadda waa isarkeen waxay marayaan shacabku inay yiraahdaan kuwii caydid iyo shabeel ay gada kulays kugu soo duuleen oo kale weeyo kuwan midda kale ee hadda uu ka socoto waxaan leenahay aragti dheer baan ka leenahay aragti dheer baan ka leenahay wabiyaasha daawo iyo ganaaneed baa soo mara gobolka gado jubbay noqdaan markay doono isaga daraan ujoojkii webiga maylka lagama furin doono insha allahu argagixiso iyo bamba tuur shaati qabiilo geliyeyna waa isnaqaanaa iyo qandaraas nacaso xamar laga soo diray tii xasan daahir aweys tii cabdiqaasid iyo xasan sheekh maxamuud jaan iyo sheekh shariif ay keeneen oo maxaakiin ninka adeer ba soconayo aan la dirinayno xawaarista waxa soo dhan waa isku midaba go'aan baan galeena Cabdi Casiis lafta gareen waxaan ku leeyahay abti ninkii aan nooday ma aadan noqon maahnaara jirtay la yiraahdo gorayo haad noqon weyday waxaan ku leenahay ninkii aan noodnay oo aan talada iyo tacabkaba u hanbaynay oo aan isku hadlaynay oo aan niri awood iyo aqli iyo arrin wixii aad u baahato baan haaskaan boori ilaa diida canaano iyo ilaa hayjan waxaad kula garab taaganahay culayskaad aragto oo kista isugu mid baan nahay in caawo isteedkiisii looga soo duulo degmada Luuqo gabdhaha laga barxiyo asaguna caawo uu filla warbiig la joogo nimankii hawiye leefleefayo waxaan ala ku samaynayaa intaasna asagoo qalinle uu indhaha ka dhowrayay waxaan ku leenahay marka awaaqib xumadii ka imaada dagaalka Luuq ceebteeda qayb ka noqon doontaa Luuqna ma imaan doonta mar dambe inaan ugu aftirana Reer Xasan iyo macallimiinta weeye nimanka Mirifle oo baa iyo bakool ka yimid siyaasadooduna xamar taalo iyo jawhar waa is arkayna ummadda Soomaaliyeed way ogaan asalaamu calaykum.